sababka gobolka Suul Cabdikariin Aadan Haaji Diiri ay weeliyaan maayirka xigeenka degmada Laascaanood taliyaha qaybta booliska ee gobolka Suul suduwayaasha laamaha kala duwan ee dowlad ayaa si meeqam sare ah loogu soo dhaweeyay deegaanada Balihar iyo Gadeer ee gobolka Suul iyadoona dadka deegaankaasi soo dhaweeyay wafdiga ay kala hor yimaadeen caleema kala duwan iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa iyo wafdiga ballaaran ee uu wato ay ka mid yihiin agaasimayaasha wasaaradaha xildhibaanada maxaa sheegayay saraakiisha ciidanka waxa weeye intaba aada iyo aada ayaanu ka mahadcelinayna farxad ballaaran bay noo tahay haddaanu nahay deegaanka Balliharac inay maanta noogu yimaadaan degmada Balliharac maamulka gobolka oo aan cidlo ka maqnayn aada iyo aada iyo aada baan u soo dhaweynaynaa waxay tilmaan u tahay maamulka gobolka Suul heer tuulo heer degmo iyo heer gobol inuu isku xidhan yahay ayay u tahay aada iyo aada baan uga mahadcelinaa guddoomiyaha iyo waftiga oo ballaaran ee hogaaminayo degmadan waa degmo ballaaran oo aada u ballaaran malaha guddoomiyaashii hore wax ay kaa qabteen guddoomiye male kuwii kaasoo horreeyey malaha wax la yidhaahdo arrimo bulsho hadday iskuul tahay hadday caafimaad tahay hadday biyo tahay hadday wax walba cagab tahay bini aadan ku noolaado ma hayno kama hayno guddoomiyaashii kaasoo horreeyey waxaan leeyahay guddoomiye ama kuwii hore aad raaci doontaa oo magaalada degmada ballaaran mujtamaca aada u fara ballaaran ay ku nool yihiin ama waxbaad ka qaban doontaa soo dhaweynaa magaalada Gadeer aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa soo dhaweyn ballaaran baan idinku soo dhaweynaynaa kusoo dhawaada deegaankiina Gadeer ee beesha Guureed Garaad iyadoo aanu martiqaadkan dhignay muddo horena aanu bara saabka ka ballannay ku soo dhawaada ilaahay baa idmay inaynu maanta isu nibaadno oo si nabadgelya isugu nibaadno odayaashii aad farteen gogasha aad tidhaahdeen u gudbiyay gobolka Suul iyo maamulkiisa anigoo afkooda ku hadlaya waxaa maanta hortiina fadhiya maamulkii gobolka Suul oo uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Suul iyo Cabdikariin guddoomiyaha Cabdikariin iyo maayarkii maayar ku-xigeenkii labadii maamul heer degmo iyo heer gobol isuduwayaashii heer gobol oo dhan ciidamadii taliyaashii ciidamada ee ammaanka dhammaantood maanta reer Gadeer waxay fadhiyaan hortiina waxay aqbaleen gogoshii iyo martiqaadkii aad dhigteen ayay soo aqbaleen wixii aad sheeganayseen aan soo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Suul oo heer walba leh heer degme leh heer gobol leh madaxda ciidamada leh waa ku soo dhaweynaynaa degaankan oo ka tirsan gobolka Suul Gadeer iyo Balliharac oo la soo maray intaba waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka Suul waa joogaa guddoomiyow waxaa lagaa rabaa booliskii degmada lagaa rabaa booliskii degmada waa lagaa rabaa waxa weeyaan qeyradhaanta waad gudbinaysaa adigiiyo taliyihii ciidanka booliska waa la idinka rabaa ciidamadii booliska ee degmada ka howlgeli lahaa ee hawsha idinka xigi lahaa anagu waxaan nahay degmadii Buuhoodle halkan waxaa ku sugan gobolkii Suul weeye waxaa naga dhexeeya uu nabadgelyo iyo maxay tahay wada shaqeyn iyo daris wanaag taana waanu ku wada shaqeynaa deeno waxa ku soconay waa Balliharac iyo Gadeer reer Balliharac halkan waxaa laga sheegay waxyaabo fara badan oo cabasho ah oo ah inaan waxba loo qaban inaan waxba la tarin in way iska dhacdaa hadii jeermanka ku deemo telefoonka qabto wax la qabtay iyo wixii aan la qabanba wuu dhaafaayo waxaan la qaban unbuu maraa budaadankaasaa isaga samaysan tiinaan raacina odhanmayna waxaan baanu qabannay waxaan baanu qabannay odayaashii iyo cugaashii waa joogaan way ogyihiin waxa la qabtay iminkana waxqabadku ee bulshada gobolkun baa ka mid tihiin annagoo u soconnay inaanu indhaindhayno xaaladda guud ahaan ka jirta deegaanka gaar ahaan labadan magaalo oo socodkayagu maanta ku aseysnaa oo magaalada Balliharac aan soo marnay iyo magaalada Gadeer hadda joogno
runtii meel lama inaan wada joogin, waxay soconaa tahay iskuul meel lama wada joogin, warra iskuma seegana. Mar kasta maamul baan nahay, maamul bay magaaladu leedahay, mar kasta xogta iyo sida ay u jiraan waxaanu kala qaadanaynay, maamulka magaaladaanu kala qaadanaynay. Kolley aniga daahir ahaan iskuulka halkaa ka dhisan anaa dhisay, kuraasti waa laydin keenay, meel kasta kabalihara anaa dhisay. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda oo ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo codsigii iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo codsigii aanu u gudbinay aqbalay, kuna amray hay-adihii inay wax ka qabtaan waxbarashada deegaanka oo dhan. Badda aan mas-uulka u ahay waxaa shaqeeya health boski biidnillaahi alkariim, wixii ka bilowda siisankan waxaan rajaynaynaa in xaruntii caafimaadkana la yagleelo oo la dhiso mar dhowna. Haddii aan laydmo intaanaan bixin, waxaan rabnaa ballanqaadkayga inaanu sii dhammaystirno oo muayarka iyo in aan hadda la sii dhagax dhigo oo xaruntii dhagaxa la sii dhigo. Kiisa la dareera ayaa idiin yimi xarumaa waxaad yaalaha aad tabaysaan oo dhan ama baahiya aad tabaysaan oo dhan guddoomiyihii baahi tiri lahaabaa idiin yimi. Waa taasna waa nasiib, waa fursad qaali oo reer Gedder maanta heleen. Nabadgeliyo la-aan waa noolaan. Nabadgelyada waxaad ku xisaabtantaan marka koowaad inaad nabadgelyada ilaashataan oo dadka itixaaman ee meelaha kale soo gubay ama soo ololiyey iyo dhibaatooyinka ay meelaha kale ka soo sameeyeen innaga gudaheena inay la imaanin. Waad ogtiin jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyo ku caano maashay, horumar ku gaadhay. Soo aragno ama soo booqanno ama martiqaadkii aanu ka helay beeraha deegaankan dega beel ka mid ah oo Geeddeer iyo Ballihadac, martiqaadkuna ahaa Geeddeer, halkaasi oo aanu soo gaadhnay maanta nimin si wanaagsanna noogu soo dhaweeyey. Aad iyo aad seenoo soo dhaweysa, waa idinka mahad celinaynaa. Soo dhaweyntaasi waxaa qayb ka ahayd maayirka degmada Buu-Hoodle oo iyadana aad iyo aad uga mahad celinayo sida sharafta iyo quruxdooda inoogu soo dhaweysay, iyadoo oo dadku xidhan iyo walaadhe maayirkii Buu-Hoodle talo halkan maxaa galay. Dadku dee gobollaa la kala yahay, haddana degaan baa la kala leeyahay, qof waliba meel buu u dhashay. Deegaankuna dhinac walba waa deganaan karaa, Sool iyo Buu-Hoodle waa la kala deganaan karaa. Waxay ka soo jeedaa deegaankan aynu maanta ku sugannahay. Waana uga mahad celinaynaa inay iyadii nooga soo horreysay oo ay soo dhaweyntii iyadii dadkii soo dhaweynaya ka mid noqotay nagu soo dhaweysay halkan. Aad iyo aad baan iyadana uga mahad celinayaa. Waxaan filayaa waxa naga sugaysaan waxa weeye waa waxqabad. Waxqabadka dee haddaynu mar dhow waxaan u maleynaa jiribkaynu soo aasaynaayo wixii aanu qabanayna waa sheegaynaa, waxaanu wadnayna waa sheegaynaa, waxaanu soo wadnana waa idin sheegi doonaa. Waxaan filayaa inaydaan marnaba ka qatanayn waxqabadka gobolka. Markaan si uu eego abaartii oo kaleana waxaan isla abaartii deegaamada waaba loo sadburinayo, xoogaa baanu dhinac ugu badinaynay. Laakiin cadaaladda ka muhiimsan wax walba oo in dadka loo cadaalad sameeyo. Eminka waxaan aada ugu mahad celinayaa golaha deegaanka oo halkan wada maraya badidoodii oo gudoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood halkan aad maqlayseen inuu ka sheegay inaynu mar dhow dhagax dhigi doonno xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo iyada si degdega insha allah loo dhisi doono. Aanay ahaan doono inna wax ballanqaad ahe ay noqon doonto wax la fuliyo insha allah sida ugu dhaqsaa badan leh. Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool iyo waftiga oo hogaaminaya ayaa halkaasi ka dhagax dhigay xarun caafimaad. Wabarkhad Nuuriye, telefishinka CBA, Laascaanood.